kulanti wacan wanaagsan halkan waa nuxurka wararka daawada saaxiib waxaad ku soo dhawaataa waad ku soo siqdaa warbixin wareedkan hadduu la weynow qadaro waxyaabaha daaba doontaan inaan idiin kugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona xogo cusub oo ka soo baxaya lagana helayo damaca la sheegay in ethiopia ay kaga jirto dekedda saylac warar iyo warbixin ayaan idiin kaga haynaa saaxiibayaal daawadayaal waxyaabaha kale daaba doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah saaxiibayaal daawadayaal axmed maxamed islaan axmed madoobe iyo kenya oo isku raacay qorshe ku saabsan doorashada 16 kursi oo yaala garbahari waxaan idiin soo gudbin doonaa kuraastaasi iyo waxay yihiin sidoo kalena isku raacitaankaasi iyo qorshaha ka dambeeya aan eegi doonaa waxyaabaha kale daaba doontaan waxaa ka mid ah ciidanka booliiska iyo kuwa niza oo howlgallo markaasi culus ka fuliyay muqdisho howlgalladaasi ayaa lagu soo qabqabtay halkee ayay ka dhaceen warar iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daaba doontaan halkan waa nuxurka wararka kuu soo dhawaada oo kuu soo biira idinkoo markaasina la garanaya la wadaagaya saaxiibadiina daawadayaal saaxiibayaal ugu horeen intaanan gudagelin waxaa ka codsanaynaa inaad leegareyso warbixintan sidoo kalena aad sheergareyso ethiopia xogo dheeraad ayaa ka soo baxaya damaca ay ku doonayso in markaasi ay kula wareegto dekedda saylac madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo wareysi dheer siiyey raadiyaha codka ameerika ee voice of america ama v o eda ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ethiopia dr abiy axmed uu xaqiijiyey in uusan jirin damac uga jira dekedda saylac oo muddooyinkii dambe si weyn loo hadalhayay waxa uu sheegay muuse biixi cabdi inuusan jirin xidhiidh ay markaasi madaxda sare ee ethiopia kala sameeyeen arrinta dekedda saylac sidaasi daraaddeedna xogaha sheegaya arrintaasi ay yihiin waxba kama jiraan waxba kama jiraan damaca la sheegayo in ethiopia kaga jiro saylac marka ma aha wax macquul ah ra-iisul wasaaraha ayaa noo xaqiijiyey in arrintan waxba kama jiraan tahay ayna tahay war markaasi borobogaanda ah ayuu yidhi korneelkii hore ee soomaaliya iminkana ah markaasi madaxweynaha maamulkaasi somalilan ee maamulkaasi gooni markaasi uu goosadka ah ama markaasi jamhuuriyadda markaasi iskeed madaxweynada ugu dhawaaqday ee somalilan sidoo kale waxa uu sheegay in ethiopia ay ka wada hadleen oo keliya heshiiskii dekedda berbera oo ay ku lahaayeen saami dhan 19% xilli ay xukuumadda pay axmed dib uga dhacday bixinta lacagtii dhankooda laga rabay waxaa arrinta heshiiska berbera loo eegayaa sifo sharci ah haddii uu meesha ka baxayo ama wax ku kordhayaan waayo way ka habsaameen muddadii ay markaasi bixinayeen lacagta intiinii ama inteenna dekeddii ayaa markaasi dhismatay oo waxba isbedelay marka arrintaasi waxaa gacanta ku haya dad shaqo ku leh ayuu yidhi korneel muuse biixi cabdi ma aha markii ugu horreysay ee somalilan ay beeniso damaca dekedda saylac ee ethiopia hayeeshee dalka waa hadalkaasi muuse biixi cabdi ayaa meesha ka saaraya in waqti xaadirkan ay ethiopia danaynayso saylac kadib markii si weyn looga warhelay arrimahaasi xukuumadda uu hogaamiyo abiy axmed ee ethiopia ayaa muddooyinkii dambe sii xoojinaysay xiriirka ay la leedahay somalilan oo ay ku dooday inay tahay dal madax bannaan iyadoo 4 sano ee lasoo dhaafay ay saaxiibo isku dhow ay yihiin amaba ahaayeen abiy axmed iyo farmaajo kuwaasi oo markaasi safaro dhowr ah isusoo dhawaashiyo aad u ballaaran iyo qoraallo twitterka ah oo markaasi ay isu muujiyeen isusoo dhawaashiyo saaxiibtinimo iyo wax wada qaybsi ama wax wada doonis farmaajo abiy axmed iyo avawayke howlgallo culus ayaa muqdisho ka dhacay waxaana sameeyey taliska hay-adda niza iyo ciidanka booliiska soomaaliya oo iskaashanaya ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda qaranka ayaa xalayta si wada jira howlgallo ballaaran uga sameeyey qaybo ka mid ah magaalada muqdisho kaas oo lagu xaqiijiyey amniga caasimadda soomaaliya howlgallada oo lagu baarayay gaadiidka iyo xaafadaha qaar ayaa waxaa si gaara looga fuliyey iskuusyada shaqaalaha howlwadaag jidmareexaan carwo idko blacksi iyo isgooyska bakaaraha sidoo kale waxaa howlgalladan horkacayay taliyaha saldhigga booliiska howlwadaag najiib cabdi abiib taliya ku-xigeenka qaybta weligow cadde gaashaanle isxaaq maxamed ciise taliyaha saldhigga waabari ismaaciil taliyaha jekbontiyada gurguura gaashaanle cabdi cali
iyo taliyaha ciidanka dhar cadda ee ilaalada shacabka ah Gaashaan La Shakiib, taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Gaashaan Najiib Cabdi Abiib oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgallada ay ahaayeen kuwa ka dhanaa kooxaha dhacagga ka geysta Muqdisho iyo u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Howlgalladeena waa mid ka dhana kooxaha hubaysan ee dhacgaysta walxaha maanka duuriya iyo u diyaargarowga bisha Ramadaan. Degmada aan aniga xukumo, dagaal adag ayaan la galnay walxaha maanka duuriya. Waxyaabaha ku haray kuma markaasi ama kama joojinayso sidii aan markaasi ula dagaalami lahayn, ayuu yiri taliye Najiib Cabdi Abiib. Waxa kale oo uu sii raaciyey, waxa aan u diyaargaroobaynaa sugidda amniga howlgallo baaritaan, gurguura iyo gaadiid markaas aan ku sameyno. Waxa aan xoogga saari doonaa masaajidda, suuqyada, goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka ah. Waxa aan markaasi ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, ayuu yiri Muqdisho. Waxa maalmihii ugu dambeeyay ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, kuwaasoo isugu jira dilal qorsheysan, qaraxyo iyo dhac loo geysanayay shacabka. Waa hagaag. Nuxurka wararka ayaa daawanaysa daawadayaal. Fadlan haddii aad ku cusubta, waxaan kaa codsanayaa inaad markaasi leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada adigoo share taabanaya. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo Kenya ayaa dejiyay, sida la sheegay ama isku raacay, qorshe ku saabsan doorashada 16 kursi ee yaalla Garbahaare. Madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa halkaasi ka wada shirar uu la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo beesha caalamka. Xog aanu helayno ayaa sheegaysa in Axmed Maxamed Islaan Madobe iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay ka wada hadleen sidii ciidamada Kenya ay ku sugan gobollada jubbooyinka ugu qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga halka ay ka dhacayso doorashada 16 kursi ee yaalla Garbahaare. Waxa uu markaasi warku intaasi ku darayaa in dowladda Kenya ay markaasi iyo Axmed Madobe ay heshiis ku yihiin in doorashada kuraasta 16 ah lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee xuduudda labada dal. Hadalkaasi waa halkaasi oo ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin. Haddii uu hirgelo qorshaha, Axmed Madobe iyo Kenya ma jirto cid ka hor istaagi karto in amniga doorashada ay sugaan, maadaama ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin howlgalka midowga Afrika ee AMISOM. Dhinacyo kala duwan oo Kenya ay hormuud u tahay beesha caalamka iyo Axmed Madobe ayaa doonaya in doorashada lagu qabto Ceelwaaq kadib markii ay caddaatay inaan la tegi karin Garbahaare. Dhinaca kale, haddii doorashadaasi lagu qabto Ceelwaaq, waxaa fursad weyn doona musharrixiinta ay wataan Villa Somalia. Waxaana cad in musharrixiinta kasoo jeeda beesha Mareykan ee markaasi mucaaradsan Villa Somalia ay ku soo bixi doonaan kuraastaasi haddii la weeciyo. Doorashada 16 kursi ee yaalla geedo ayaa caqabad ku ah soo gebagebinta doorashada xildhibaanada baarlamaanka ah, iyadoo xilligan tirada harsan ay gaarayaan 29 xubnood. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa isku dayaya inuu doorasho ku qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin dadka ka soo jeeda geedo, balse waxa uu sidoo kale awood buuxda ku yeelan karo, wuxuuna Ceelwaaq u arkaa magaalo buuxin karta labadaas shardi. Axmed Madobe ayaa la filayaa in maanta uu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo, waxaana kadib markaasi guddida doorashada Jubbaland ay ku dhawaaqi doonaan go'aanno la xiriira halka lagu qabanayo doorashada kuraasta Garbahaare. Si kasta oo xaaladu noqotoba, Madobe iyo Farmaajo ayaa si weyn isugu hardiyay kuna loolamay kuraastan Garbahaare oo Farmaajo reerkiisa ay markaasi halkaasi degaan. Waxaana markaasi la sheegay in Farmaajo uu doonayo inuu soo saarto xubnaha markaasi reerkiisa iyo gobolkaasiba, taasi oo ka caraysiisa Axmed Madobe maadaama markaasi uu yahay madaxweynihii dowlad goboleedka. Si kasta oo xaaladu noqotoba, tiro dhowr jira ayaa la sheegay inuu fashilmay oo uu istaagay, laguna kala kacay shirar u dhexeeyay Farmaajiye Axmed Madobe, sida ku shirarkii dhuusamareeb ka dhacay ee 2 iyo markaasi 1 iyo kii Muqdisho. Waxaana la sheegay in intaasiba Farmaajo uu dhaafi waayey geedo in loo daayo. Si kasta oo xaaladu noqotoba, 16 kursi ee yaalla geedo waxay noqdeen kuwo markaasi si weyn u daahiyay doorashada kuraasta golaha shacabka. Kulsi horeysa waxaa soo baxay warar sheegaya in reer geedo maamulkaasi ay qorsheynayaan in 3-4 kursi ee yaalla Jubbaland ay dib u qabtaan
halkan waa nuxurkeennabaadino.